السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا قاعد نقص النقدي وحا ان كفالون دونا صور كان قروح بدن له ان هذا كيسان هذا حقا وبنيه وهذا كان هذا صور كان وحو كترجبيا وحانو بحيي the fall وحويان ودن كان وحو ليه وبي oo Mareykanka iyo Kanada u dhaxeeya wabigaas waxa la yiraahdaa waa fall waa wabiga soo dhacay waxa weeyaan in Niagara Fall baa la yiraahdaa oo maaragtay waxa ku taala xuduudda u dhaxeysa Mareykanka iyo Kanada meel ay jirtay la saacadii bad markaasi sawirkan iga dambeeyay arkaysid horto ninka sawirka sameynaya sidaan hore soo sheegayba waxa weeyeen in runahanti wasida maaragtay ninka abwaanka marka uu heesaha sameynayo oo gobayga sameynayo geeraarka sameynayo waxa ku soo meexa ee hal abuur markaas uu qoraa ninka artistigana waa sidaas la mid ah aragtida oo sawiranta amba sheekuu maqlaa amba aragtida oo sawiranta dibadeedna markaasuu soo bandhigaa oo maaragtay ku soo bandhigaa sawir ahaan sugaanta waa maaragtay waa wax dhagta u wanaagsan oo marka aad maqashid haddii gobayaad maqashid iyo haddaad hees maqashid iyo haddaad geeraar maqashidba dhagaha ku raaxaysanaya sawirkana maaragtay indhaha ku raaxaysanaya oo iyadana artistba hal abuur weeyaan markaasi in sawir gacmeedku waa sidaas haddaba sawirada noocan iga dambeeya aad arkaysiin waxa la yiraahdaa abstract waxa weeyeen sawirada xuduud lahayn amba sawirada daxso waxaad maqli jirteen waayadii hore gobolnimadoonka waxaad maqli jirteen heesihii Djibouti radio Djibouti ka bixi jiray waxaa jiri jiray heese gobolnimadoona laakiin jacayl loo yeesiiyey oo dadku jacayl u haysteen laakiin gobolnimadoona markaasi heesaha sawirada abstract ee noocana dadku waxay u haystaan maaragtay rinjiyo la isku laqlaaqay iyo waxaasba u haystaan laakiin waxa ka dambeysa murti baa ka dambeysa markaasi dadka reer Djibouti ayaan u deynayaa inta kale nimba sibuu macnaysanayaa waa fool weyaan wax soo degaya markaasi insha Allah maaragtay sawirkana noociisu hadana waa hal mitir weeyaan hadana waa mitir iyo bad weeyaan sawirada noocani waxay kaga fiican yihiin sawirada kale caadi ahaan dadku taswiiri jireena buuraha iyo dhirta iyo xayawaanka iyo lo'da iyo geela iyo waxa la taswiiri jiray kuwaas waa lokaal waa lokaal oo run ahaantii waxa weeye waxay tilmaamaysaa dhaqanka dhaqankana maaragtay dadka aad ka dhalatay iyo eriyada aad ku nooshahay unbaa xiseynaya laakiin markuu noocan abstract yahay adigoo qaarad iska fadhiya Africa Djibouti iska fadhiya ayaa online ku iibinaysaa oo qof maaragtay Jarmalka jooga Mareykanka jooga Japan jooga Canada jooga adduunka maaragtay Sacuudi Carabiya jooga Dubai jooga iyaa jeclaysanaya oranaya sawirkani saaloongaygu ku qurux badan yahay ma yeelay ofiskaygu ku qurux badan yahay oranaya marka sawirada noocan la gadayo ee la iibinayo taariikhda lagu qoraa uga saaxiibaya xanuun ku yaalla hawsa ahaatee beryahan dambe waxaa soo baxay in xagga dambe laga qoro sanadkii waxaan sameeyey kan waxaa laga joogaa sanad baa laga joogaa intaan sameeyey laakiin beryahan dambe waxaa soo baxday in xagga dambe laga qoro ninka artistiga markuu wax iibinayana maaragtay hab loo iibiyaa jirta oo maaragtay online baa lagu iibiyaa adoo taariikhdii aad inta sannadood eed wax sawiri jirtay inta carweed kasoo qayb gashay meelahaad kasoo shaqaysay iskoolkii aad u gashay jaamacaddii aad u gashay waxaasoo dhan baad kusoo qoraysaa portfolio baa la yiraahdaa markaas taasi way qiimahay sii siyaadinaysaa materiaalka ima baarkuba maro weeyaan qori baa xajinaya oo afarta garjalagaadkii
markaasi materiaalku inuu kalite yeesho, rinjigu waa inuu kalite yeesho, maradu inay kalite yeelato, qoriga adkeynaya inay kalite yeelato. Waxaa dhacda marmarka qaarkood oo run ahaantii ragga artistiga maaragtay aan ku arkay inay sawir qurux badan ay sameeyaan laakiin materiaalka ay adeegsadeen uu raqiis yahay. Markaasi waxaa dhici karta inay value-ga sawirka hoos u dhigto. Markaasi taasina waa gooni. Habka loo iibiyo laba nuucba loo iibiyaa. Qofku haddii uu eeg waxaa jira dad guryaha iibiyaa jira, dad asiroonsida iibiyaa jira, dad baabuurta iibiyaa jira, dad artiga iibiyana waa jira. Waxaa la yiraahdaa art dealer baa la yiraahdaa. Marka aad adigu wax sawirtid, ninkii art dealerku isagu artist ma aha wax ma sawiro, laakiin wuxuu professional ku yahay sida wax loo iibiyo. Kaasaad u geynaysaa kaabaa iibinaya, percentage-kiisana dul dhiganayaa. Marka ugu horreysa kuu sheegayaa sawirka inuu gadmaayo, uu iibsamaayo, iyo inuunan iibsamayn. Dadku waxaad maqlaysaa dad badan oo Djibouti jooga ayaa ku oranaya, sawiraan samaynay cidna ma iibsato bay ku oranayaan. Adigu ninka iibinaya ma tihid, qof baa professional waa dadka iibiya oo waxaa la yidhaahdaa art dealer. Wixii aad sawiraysaa qofkii art dealerka u dhiibaysa isagaa iibinaya. Percentage-ku dul dhiganayo wuu dul dhiganayaa, laakiin se wixii markuu iibiyo waxaa ki asureeya kusoo maaragtay soo iibinaya. Dad caynkaasoo ayaa jira adduunka oo sawirada adduunka oo maaragtay dhowr milyuun la siisto kala iibsada. Muxuu kaga duwan yahay art dealerku artistka? Art dealerku wuxuu kaga duwan yahay connection badan buu haystaa rag taajiriina, dadka maaragtay wax iibsada ee taajiriinta adduunka ku nool. Connection wuxuu haystaa nambaradooda, emailadooda, telefoonadooda, meeshay kafeega ku cabbaan, hoteeladay tagaan, waxaasoo dhan buu yaqaanaa. Aduse ma taqaani ninka artistiga? Markaasi waxaagii waa siyaasaa wax loo gadaa. Sawirkan intaasuu ku kooban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.